سيهايها وزيرك وزارة بيرها يورابك حكومة فدرالك سوماليا يا دقاح ديگي وجيغ اللباد دسمها حرونتي هوري اي وزارة دسمها دقمد هودان يقبالك بنادر وزيرك يا شاقي ان وزارة دسمهي دا هوري لو هرقليي بالسي ديبو دايحتر لغو سمينيو حالك اي ماانتا دقاح ديگين ويهي هولك شرارك اي وزارة سيدا وهدالك او ديگي وزيرك العينك وزارة بيرها سمياشا كماني دسايا دسمهان dhamaantiin salaamu alaykum raxmatullahi wa barakaatuh salaam kadib waxaan u joognaa dhagax dhiga tiyaatarka iyo qaybihii u dambeeyay ee dhismaha wasaaradda wasaaradda sida u jeedaan waxa hore loo dhisay qaybihii muhiimka ahaa oo dhismayaashi waaweynaashay baarkii iyo xaruntii maamulka iyo dhismaha weyn ee ka dambeeyay saddexda dabaqa madaama wasaaraddu aad ay u weyneyd dhul weyn ay ku fadhiday dhismayaal badan ay ku yaaleen waxaa la dareemi karaa ba in tartiib tartiib loo dhiso qayb mar la dhameystiro marka qaybtan hadda waxay ka mid tahay qaybihii u dambeeyay tiyaatarka ama hoolka shirarka derbiga dheer oo sheego gadaal kala baraya wasaaradda iyo qaybta CID-da iyo albaab ganjeelow albaabka gadaal laga saarayo marka waxay qayb ka tahay dhameystirka dhismaha wasaaradda oo ilaahay nagu guuleeyay inaan dhammaystirno intii muhiimka ahayd haddana dhammaystirkii qaybihii ka dhimanaa ay tani ka mid tahay waxaan rajaynaynaa hoolkan tiyaatarka ama hoolka shirarka inuu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadidda aqoonta beeraleyda iyo wasaaradda shaqaalaha wasaaradda labadaba uu noqon doono xarun tababar wax badan laga faa'iidaysto sidoo kalena ay bilicda wasaaradda wax weyn kusoo kordhin doono aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa in si tayalo wanaagsan loo dhammaystiri doono waa mahadsantihiin waxaana ku dadaalaynaa xarumihii dhow wasaaraddu in la soo nooleeyo magaalada ay ku lahayd iyo meelaha kale kuwii ku yaallayba xaruntii wasaaraddana watan oo waa dhammaystiran tahay dhammaystirkeedii waa maanta u joognaa insha allaahu shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenaduna waxay dhowaan toos ugu shaqo bilaabi doonaan xaruntan waa mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa in guul ay ku dhammaan doonto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho